ميت اه ميت كذي دي ذي إنه قبرك قالوا إن هو هيد هول الصلاة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأول لكن نجيب channel كان قد دعوني سان والليل ناجبوي والله دا channel كو سبتاي سبسكرايب سار موقال كا لايك سار اوكي ما انت موقال اياني وضع موقال كان موقال اني معجزة الى النقطة هذا هو حقول النقطة لكن اني معجزة ايو الى النقطة وحانا موقال كاري اشان او صبحي انا مارد اوانا ني نقطة فالله موقال كان شير ده مسلمين تا ميل جوغان بسو اوغير اوكي موقال كان وموقال كسابسان ماما قبر جديدي يا سلام سبحان الله موقال كان قدقنا ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي وراله شرفتني بالباجوكتين سوء دواذا نخور عنك سلينا نبقين نصوبا عليه أفضل صلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه وسلم هذه النبي صلي أوكي والله شرفتنا ما أنت وحا إذين وذا هوي لمتي هوي ونكسنيت لكن مركي أي لمتي دي بين روك الله فجيو سببت محيطة هوي ذا محيط هيت هوي أولالتي وطمدان عربتا أوكي إلين وهوي أولالتي وطمدان عربتا أنا كصومالي أي أملي دي ما دام قبر صومالي قال ليسا أوكي مقالك عن وضنو محيط هوي ونكسن حشك التكتي محيط هوي أهل الدين هوي صلاة جعل صدخها بحسطه إن صوم كوقت يجلس الصوم تو عبادة أنت إلهي أوفري وحصلن سميسو هاي ذا إذا وصل إيه إن أي واحد لمتي مركي أجرتي لحدا صنو مركي أي لمتي وحي لحد لين المهدي إن شيق شيق وحي كل هين شيق هو ذا أنا أي لمتي وحارب ناقف دمر وميك رخضو إن أنا صدرت islaanti ayaa la soo diray way timid islaanti markii ay timid waxay dhahday qolkii meedka uu ku jiray ay soo gashay waxay dhahday waxa u soo galay af saddex gabdhood oo iid ay dhashay islaanta dhimatay ee afar la dhalatay ayaa u soo galay markaas waxay dhahayeen waxay dhahday naagti dhaqaysa meedka aniga toddoba qof uma baahni waxaan u baahanahay hal qof إلا labo qof si ay ii saacidaan hawsha kalantan aniga ayaa aqaano sida uu qabsan doono marka waxay dhihin waan noo baahneysa ee hawshaada adiga qabso inaan noo baahneys anaga ayaa oo islaanta marka dadka ayay wuxuu ahay waxyaabaha ay sameey jirtay waa ogaan doonaa laakiin horta marka hore wixii laga kulmay markii la dhaqay meedkeeda aan faahfaahinayna marka hore marka subhanallah subhanallah ya allah ya kariim ya aziz walla waa mucjisa Just so what then? marka waxaa dhacay meeshii ay ku dhimatay in laga qaado meel kale oo lagu dhaqin lahayd geey hooyadii waa la qabtay waa laga fujiyay meeshii markii laga fujiyay islaantii way yaabtay waxay dhahday maxaa dhacay ee dhulka lagu fujilayay markaas waxay dhahayeen anaga horta waa aragnay ee waa qaadi weyne marka waa isku dayayna inaan qaadno marka ayaga way aaminsan in wax sheegan ma rabaano islaantii way yaabtay waxay wada sheekhii iida soo diray oo meedka in ay dhaqdo u soo diray sheekhii markii ay wada waxay dhahday sheekhow islaanta aniga dhulka waa ka fujin lahay waa la qaadi laayay xataa todobadii haweenka ahayd oo meesha kula jirtay qaarna iyada dhashay qaarna la dhashay markii iskugu tageen xataa dhulkii waa laga fujin waayey sheekhii markii wuxuu dhahay aniga xaaladaas oo kale way soo martay oo iyada iguma horeyso marka waxaa sameysaa korkeeda ha taabanina marka aa qaadaysiin korkeeda meel ha ka taabanina waxaa sameysiin marooyin inaa qaadiin hoosta ka geliya maradaas qaada marka waa hal maro dhabarka ka geliya marana waxaa ka gelisiin garbaha marada kalantana qaybta lugaha geliya marka waxaa sameynaysiin marada darafaha ka qabta ama dhinacyada ka qabta oo marihi leh kor u qaad iyadaa la taaban subhanallah subhanallah ya allah ya kariim ya aziz ilaahay dambigaan daaf ilaahay khubaree dambigaan daaf dambigaan iyo dambi waalidkaan waalidkeena allah dhaafo inta dhibata allah u naxariisto jirkeeda haddii la taabto
ma laga soo qaadi karo de meeshii ay taalay ee waa in mar loo tago jirkeedii haddii la taabto meeshii laga ma soo qaadi karo bal muuqaalka aan taabanno sida ayaa la yeelay sariirtii ay sarrada ayaa laga qaaday waxaa la geeyay meeshii lagu dhaqi lahay meeshii markii la geeyay islaantii meedkii waa ay dhaqday way nadiifisay markii ay nadiifisay waxaa la gaaray waqtigii loo weysa qaadi lahay karfanteedii lagu xiri lahay islaantii markii ay bilowday inay gacmaheeda biyaha ku shubto islaantii gacmaha dhab isku siisanay sida qof nool oo kale dhab markay isku siisato waxay geesaha ka qabsanaysaa meeshii lagu dhaqaayo masalada ahaat aan mis ahaato ayay waxay ka qabsanaysaa labada dhinac dhab ayay siisanaysaa weele muuqaalka uu iska dheeraa annaga hadda maxaan rabnaa meeshii muhiimka ahayd inaan ogaano sababaha keenay in dhulka laga qaadi waayo mise inay gacmaha isku dhejisto markii la dhaqi rabay ayaan rabnaa inaan ogaano markan aan u gudagalno waxyaalihii ay sameyn jirtay markay nooleed oo sababahaas mase mucjisadaa wixii keeni karo de sababihii ayaan usii gudagalaynaa muuqaalka uu dheeraa laakiin annaga meeshii muhiimka ayaan kasoo qaadanay bal aan ku socon aniga waxaan rabaa inaan ogaado qofkan inta aysan dhimanin wixii ay sameyn jirtay waxay dhaheen markii hore way damcay inay qariya laakiin markii dambe waxay dhaheen hooyadeen annaga muxuu ahay horta waa qof ahlodiini ahayd wax walba ilaahay farway sameyn jirtay salaad way tukan jirtay waqtigeeda sadaqad way baxsan jirtay xaj way tagtay wax walba way sameyn jirtay oo wanaagsan sadaqada iyo sakada wax walba wanaagsan way sameyn jirtay adiga waa isweydiini kartaa dee qof xajka tagay oo salaada tukan jiray oo sadaqada bixin jiray dee maxaa sababi karaa dee inay oo mucjisadaa lagu arko markuu dhinto aniga maxaa rabaa inaan ogaado dee laakiin hadda waxyaalihii ay sameyni jirtay ayaa noola sheegayaa aan ku socono laakiin hooyaday waxay ahayd qof dadka isku dirto annaga xataa kama nabadgelin qof yacni familka ka mid ah oo kaa nabadgala ma jiro ama qaraabada ah waxay dhaheen waa qof haajirtay dadka isku dirto hadalka markii inta ka dhagaysato islamarkii garabsaarkeeda intay qaadato ciddii warka laga sheegayay ugeynayso xataa haddii si kasta loola hadlo oo la dhaho warkan qari ma qarin jirin war wuxuu jecleed namiimada iyo isku dirta iyo kala geeska ayay jecleed dad badan way kala furfurteen naago badan iyo nimankoodii kala furteen qof ehelka xataa walaalaheed meesha joogay waxay dhahen anaga nabad kama nabadgelin ilmaheedan gabdhaheedan kama nabadgelin qaraabada iyo yacni ama ninka qabta ciddiisa ahaato ama iyad ciddeeda ahaato qof bini-aadan uu ka nabadgeli jiray ma aysan jirin waxay jeclaajaysa dadka inay isku dirto dad badanna way isku dirtay guryo badanna way ay duddoomisay marka waxay dhahen anaga hooyadeensaan ayay ahaa jirtay markii la dhaho xaaraan waay wax aad samaynaysid ilaahay ka cabso waxay dhihi jirtay maadaama aniga aan waxyaaba badan oo wanaag aan samaynaayo kan basiib baa wuxuu yahay malahan aniga wax weyna ma samayn waye indhaokay meeshii muhiimka waa ogaanay maadaama maxruumta ay salaada tukanaysay ee waxyaalo fiican samaynaysa sadaqada bixinaysay xajka hataa way tagtay laakiin waxyaalo yaryar ay samayn jirta ayaa jireen taasoo ah xanta namiimnimada iyo maarata dadka la isku diraayo taasoo waa namiim xanta waxyaalahaas waa waxyaalo iska yar laakiin aad iyo aad u xun ma fiicno waxaan u maleya inaad cilmi ka qaadatay maanta muuqaalkan reaction uga soo bixiyey inuu wacdi kuu noqdo waana kuu noqdo waxyaalaha hadaa sameynayso inaad iska dhaafto aa ogaato dee inay wax xun yihiin kadibna muuqaalka sheer dhe si uu muslimiinta u gaaro meel kasta ay joogaan okay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabay sidaa noola socotaan sida commentyaasha quruxsan noogu dhaabtaan sida like noogu saartaan sida subscribe-ka noogu saartaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin la-aanta waa abaar adigaan kula hadlaa muhiim ayaa ii tahay fadlan haddaa meesha ku cusub tahay muuqaalka like saar channel-ka subscribe saar kambaleelkana fudho si uu muuqaalkan sa usoo dhigo adiga aa u noqoto qofkii ugu horreeyo daawdo okay wax kaloo aan sheegaa maxaa waaye channel-ka reaction waan kasoo bixinaa muuqaalo youtube ku saabsan waan kasoo bixinaa muuqaalka maanta oo kale oo cilmigiisa wato waan keennaa
fadlan sidaas ogaada. Aniga hata halkaas ayaan ku soo koobayaa ilaa iyo muuqaalka xiga. Waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace.